الدائر وعلى طب ومن مكانين عن رأيي كذي أي سوجي سسرادو يعالي سنوه فالعلي محكمة دمكي عقيق سطي حقوق ده إلا بدا وارد كان ليهين علي وحالة وحكومة بشي ماشي وكدير جيلة سدح بقال او دولار إنو ديبو بيلتنا شم بقال او دولار إنو بحي برولبا وحالة وحكومة سيدو كالي قابلنا سرادة إلما أخلاق الإيه وناجسو وحالة وحكومة سرادو إلي أقبشو قراصار إنو لوك حيو الكيدو annaga u balan qaadayna in baabuur ugu imaanaysa airport-ka oo la soo dhaweeyay maadaama dawladdu ay yihiin ilmo dawladda ay yihiin in la tacaalayo waxaan kala u balan qaadaynaa inuu san cali hadal xumo dambe ku dhahayna salaado ayada waxa lagu xukumay in samar dambe wax ay ii hadal xumo ah ilaa amar dambe aysan cali u duubin waxa la isku xukumay salaado hadii ay ku jirto qaxooti ay ku jirto inay jaariskeeda qaxooti ka faa'iisato qofna isku dhibi karin ilmahana cunuga xanuunsan iyo labada kale waxa ahayn doona oo ka mas-uul noqon doona salaado lagama qaadan doona ilmaha maadaama hooyo wax rasheey tahay hase yeeshee hadduu yiraahdo ilmaha ii qaad xagga lagu soo qoraan saaro waa inay qaado oo la soo qoraan saaro meeshii kastar tigiraasaa la baxaya meeshii hala geeyo cunugiya loo geeyo loo qoraan saaro waxa kale oo idinka rabaa idinka codsanaynaa maxkamadda ka codsanaysaa waxa haystaan waa caruur adduunka wax la helo maaha ubadka in laga daayo ereyga ilmo lagu eryay ayeeyooyin iyo awooyaal ku eryeen wax ma noqdaan ilmaha ereyga in laga daayo intaas ayaa soo jeedinayaa siday u aragta salaadaha ka hormarto calma uu ka dambayn doonaa dacwo cunugii qaxootiyana wax ka hela qaxootiyana iska sugaay ninkaana qaxootiyana sugo i diid wuxuu taagay wadanka xamaraad wuxuu idhi waayo cunugeyga qaato rabaa oo i dhibaateeyo haddaa idinka aad mas-uuliyadda qaadaysiin cunugeyga laga qaadanayn idinka aad mas-uuliyadda qaadaysiin haddaa qaadi kartiin waa ii sheegaysiin ana wax kasta wax kutiin na diyaar uwa waayo calahaye cunugeyga haddaa quraan saaran karo maxkamadda waa danaan ku jiraaniya okay علي وعن قارنا إن أنوك على الكحيو إن قبل أن حلاقة قادر نهيم أو أنوك أهويد كو احترام صح أنوك حنو سوي وحويد في عمله أنا نرجع أقول لها هاي أو أنوك هويدي وحويد في عن إني نجرين أنا دار على سوى كاجا ويا ركترا كقاد بايو شغل شغلنا كمله أنا أنوك إذا بور يباديو نوالك وجيها أنوك جاس براستار الرواء أنا كل سوت تعال الله بيتهم بلاد maxkamaddan hadeeshii furantahay intaas aniga 12 bilood cunugaas quraasaara u baahanahay abiisa ajiradiisa ay dhimeystay bartaas uu yaalaa ay dhimeystay intaasa waligeen igu gubeysa jiray aanan bil ku bixi jiray ilmeygu ay caaynaayaane war intaas ii keen hadda dadkii Soomaali Maxamedey okay cunuga Sheikh Hussein horta sabab ah Sheikh Hussein cunuga qashalak neerub jawaabo Nairobi uu joogaa Sheikh Rushay ma Nairobi joog hadda waa haya sub one minute Nairobi joogaa kambalana uu yimaada quraana meel walba way taala bas cunugana xanuunsan kareey gadaal in looski sabriyaa oo ma qabo dartiisa lagu quraasan karaa wadaadada meel walba joogaan may soo jeeyo laga yaabaa ma laakiin kan soo jeeyo may fabilka laga yaabaa in uu roobo inuu garabay diinta ku soo tufan kale ahlan waalidintii adiga waxa laga yaabaa waalidintii wiilka ama waalidinta gabadha uu yahay inuu roobo inuu quraan saaran maya asagana waxa ku darsanaya aabo waaye ilmihiisa inuu dhabarka ka dharbaaxo intaas aan ku darsanaya oo kaliya bis okay taa halka lagu talinayo ayana waxa waaye ilmaha yar yarka muran iyo hadal uma fiicno labadiinaba is cafisiin ilmihiina u tashta insha Allah dar cali sawaab dar cali sawaab Sheikh Hussein waa ma suugta in dar cali sawaab warkay ila dhasha rusheeya ah aniga ninki ila dhasha rusheeya cunugeyga ani Soomaali u raba ha suuliyada daahro ma qaadaysa hooyada si cunugeeda loo soo celinayo tigidka go'an baagana laga jaraayo ma saar umar waa Allahina ma kasan saa Sheikh Abdul Haq salaam aleikum السلام عليكم ورحمة الله ايوه نسى عيبك انه
cunugiisa oo ka xanuunsan yahay jir marka cunugaas aad dhayna mar hal mar horta adiga aad hal mar quraan saartay kan baalusa jooga cunugu adii neero lagu keenay waxa ka tusan inaad dulaha way abu maaneed oo maasta insha Allah ay saari ay ay way ay marka hada hawshi ma taqaana saasa ku xalinay arintu saasi ku dhamaatay waxaan marka codsanayaa intaas ka dhaafno dadkana way dhageysanaayo in adiga iyo salaado aan soo nimaado breakfast maamul saarna awco oo breakfast soo galiyo wax la isla ogyahay aan meel wada dhigano intaas bisku raacna taaru sida hadalkaaga hadda ka maqlay waxay maxkamaddu xukuntay $500 awalna wuxuu ala taar daahir diin suuq wiilka su'aasha la weydiyay asaga ka jawaabay ala ay ku soo ahay maxay dhahay waxaan ku dhahay hadaan bareefad gudeed aadna maxaa ka qabtaa marka inta dhiban bareefad lagu xaliyo war publica wax ku xali kartaa daaradii oo weesha xaqdara lagu hayo inta soo sananiyo ani waxa rabaa publica rabaa iyo arimaha bari in la dhawriyo dhexdaa publica lagu xalinayo ma publica waa lagu xaliyay baasha waxa weey $500 bishir ayaa rabaa cunugana quraasada loo kaxayna idar kaxaynaysa ilaahay kuma sabadiide ilmaha qalbiga u furaysiin ma fahmid cunuga aniga daar calastow ilmahayga ana dhashay ana ku dadaasha ilmahayga ariga waxa u baahanahay inaan ku dadaalo karo murku kan jiran inaan ku dadaalo karo u baahanahay labada kale ay ku caafimaad qabo ee haysto kan jiran aan ku dadaalo karo u baahanahay aniga aan xur ahay aan meesha arab kala dhici karo aan ku dadaalo karo intaas hadaa xur noqdo nina ilmihiisa biileen ma jiraa waligeen ilmahayga waa biil jiray aniga haday dhahdo ima biilana waa u socday haba faad muhiimad intaas waa okay laakiin ina ka qaadato macquul ma hooyo cunugeedu way rabtaa wayna jeceshaa anusan ina ka qaadato macquul ma ahan waxaysan macnaa aniga aanan uga qaadanayninba cunugaasay inuu ficnaado oo baana qaadashada haday tagto haday dhibto tala joogi maayo cunuga waqtiga la quraan saaraayo waqtiga lagu dadaalayo la joogi maayo waqtigaas ku bix maayo ka hor inaan baxa raba haday dhacdo qasabay naqay in laga qaado dayro almar wax ma ku darsan karaa horta ninkan marka hadalkiisa dhageysanay si fican u dhageysanay maamadana ay saddex cunug u hayso aabo wanaagsanayn haduu yahay ilmaha caafimaadka qabo qaada lahaay haduusan cunuga danka lahayn oo sadaawadiisa iyo wanaagiisa uu san rabin kuwa fiican u qaadan hadduu ilmo qaadanayo wuxuu taagan ninkan wiilkan xanuunsan oo tabar u baahan hanti u baahan inaan geliyaan diyaar u ahay si saxda ah maamadana maanta uma awoodo wax uu asagu u awoodo aniga waxaan qabaa maamadaoo dhan buu rabaa in xagga la geeye maya caruurta kale maya maya wuxuu yidhi labada cunug ha haysato ku dhahay wiilka hadiibto a loo daaweeyey fiiriya horta nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri mara awal umak mar thaani umaqboqolaalo lamida igaarkiiga qurbada lagaa sii wadaa quraansaar looskii wadaa waan ku soo cadayn karaa hadaa rabto mafaad maya cali oo wallahi qofkii caqli la wuu ku fahmi karaa aabo wanaagsanaad tahay aniba aabogumaysiyaan ku jiraa saddex sana gumaysi aga jiraa astaan dabar waxay ugu kaliftay inaan shib iska dhaa iska biishay ilmahaygu ay caahayaan aniganiyo maya ilmahu waa ilmo inay ku caayaan aabahood caayaanna waa qalad haddana wuxuu waa iska caruur oo gabadh waa iska 11 jir marka adigana cunugaas jiran aniga muhiimadeyda waxa waaye cunuga jiran inaan ku dadaalo karo oo dadaal ilaa aan kala soo quusto aasdho cunugan dadaal afrika uguma taalo ee cunugaaga u danayso markaan meesha duyada joogta laakiin caliyarow caliyarow dhegeysooniyow annaga maxkamadda ka midnahay caliyarow hadda waxaa ii muuqata aniga caruurtii ma kala hari karaan gabadha iyo caruurta kulli waa inay wada yimaadaan laakiin waxaad xamar keliya uga dhegsatay oo aad rabto inaa uganda looga keeno oo aad nairobina u diidan tahay
أنت سؤال بيوب عندك قام هذا واحد ليس مكان فيه. علي أوكي. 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 وحن بيش لك في أمريكا سرادو هذا ويلك حنوصن مياد يوينك وتكتي إن ودو في إرهاج عنيسة ثم كبه علينا عنو جيجي أنا يلمي وقود جرنا دعوة فانت دعوة إنك إفرا دعوة إيه حرت يوينك إصابي عن دعوة درسي إمرسيستان إنك أوحو كديمان أيو حمبر هذه دهاي نحواي عنو جاس جيرين إن لأيو وضع أمين أنت قود جديا مركز دقال كده حنك فهمي انو جرن انو قوة دا نرطا نيكا دم بلية good point نيكا وحور بيا حمر انو ما اجيو والما اقرب تور بيوحو ايه قاتو وحو ايه حمر اقو جيل مانو كاحوه عذب بالله انو قاق ما قر انو قاق يقربا يا خوفي عن حلا سو ايه انو قاق نشتو يقربا يا خوفي عن قربها علقان أشياء كوك روح بدن يا كوك روح بدن علقان أشياء مال الله القرباء بقول الله مذا لقستي وذا كوسو عدي هذا هذا كذا فهمه أنا ما أنت روح كذا أذبانا كويس تعبات قرباء دان لي مكان هلا مكان هلا يو فهمي سان أبا وريه ولا بيتوصل قرباها قرباها أوفي عم بيكوز ده وذي ذي وحول البيزن فري وتاع براهين وكل كان قال وريغا علقا لا قلتي وركاسن با ايغلا وريغا افلو حاني غوت افلو حاي اوغو داينن كان ايغلا وريغا ما تي انا داوي هي اما استي انا داوي هي اما ايغلا داوي ايغلا ددال اسا قربا وخو ترينين جنيا وخو ترينين اسا كو انفعايا قربا ادي قيد اد قربا شي يعني انتين واحد ما ترى الماء يا لو هذا الماء يا لو مستقبل له داير ديال امر يوسف الماء يا لو مستقبل يوسف نيو داير ديني وادياري مستقبل له مرك الماء اس دايرو ادي اسكل وحلي كرتو ان لو وحلي هل اسكو داي مرن وحبو اسو سيادي ما وحبو كهل انا سا دري ماانيك الماء مستقبل كود يا لو غيارن يا عفمت كود كل كو كلو فيعن الماء مستقبل ولينا انا بودو مريكن جوجل نيو دايره هل مر مقاطه هنا غير ما